انا روحي الفرح وزيها الحديد ونكها شكو دعمي كبرت الكرسي انو كرسينو وان مقلي كبعدين وحيوني ما قبا وطنين تسلام كبحا كتب انا سيدي بانكو اعلمي وحن عقيمين كيبا انا كيبا لحري مركي لحري كبرت يوروبتين كبو بوغاني ساو تبيسة مركي انوي ديين كورين حاسة بابي soo digii daaranayay maxaadiinka islaamka oo isku dhacnay reeruudii waxaan doonayaa ban kuri warqadaydii saddexdayba diga tahay markaa saddex ma lagu furmaa si diinta islaamku maxay ka qabtaa qofka hadduu yidhaahdo wuxuu ku dhaartay macnaha aan haddana ku arkay walaba su-aalo isku sidkan saddexdii dalaaqood baa laga tabi ku yidhi markaad dalbatay kadib haddana su-aal baad ka qabtaa in saddexdii aad ku farmasayin kale soo maad wadi maya eeg qof waan qabaadayahay taa waan fahmay su-aashu waa saddexdiiba ayaa hadal ka taagay soo maaha iminka ha saddexdiiba diga tahay adigaa la dalbaday haa waan isku dhacnay waamaasanta su-aasha horena waxa weeye qof inuu ku dhaarto waxaan idhaa waxay iga tahay waataan diinta islaamka baxaa erigaasi cabirtay sheekh maxamed inaan qabin marka qaabka uu haddii aynu kasoo qaadnay inuu erigaas la xukumo waataan diinta islaamka baxaa gabadha ma qabo hadduu idhaa maxay diintu ka qabtaa fadilata sheekh bismillah horta marka hore inuu qofku ku dhaarto waataan ilaahay ka gaalooba waa arrin aada u fool xun waxaana waajib ku ah inuu dib u ashahaato ayaa maaragtay waajib ku ah haddii wixii oo jira uu markaa deediseeyo oo uu dhaahdo gabadhaa ma qabtaa ma ma qabo waabay furmaysaaba taas waa mid weeye deg degna waa inuu usoo islaamaa u toobad keenaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu tilmaamay hadduu gaalnimada ku dhaarto sidaa uu yidhi inay tahay hadduu idhaa waan gaaloobay inuu dee kufri ku dhaarto inuu ku gaaloobay marka halku waxa weye degdeg inuu toobad keeno markaa dhanna uma fayooba tii horena ka dhaaray oo ma qabtaa ma qabo macnaheedu waan furay weeye tii dambena saddex buu furay saddexduna iyadana waa xaaraan in wax lagu furaa inuu ninku xaaskiisa yidhaahdo saddexdii baad iga tahay saddex dalqadood bay ku furmaysaa waxba shardi maaha inuu dalqado sheego waayo saddexda uu ku qabay dalqadun bay ahaayeen marka inuu qofku falsafadeeyo uu yidhaahdo dalqadaba maan sheegin haddaama bakeeriyaad sheegaysa waxaad wax ku qabtay dalqadahaasun bay ahaayeen waa falsafad aynu odhan karno furiinka kaga fakada bay isleeyihin raggu xaaskiisi buu la hadlaya wuxuu leeyay saddexdii baad igata wuu macrifeeyey waa macrifo saddexdee waa saddexdii ku qabay sidaa wax loo furaana waa xaaraan dalaaquna haddana wuu dhacayaa saddexdii buu ku dhacaya mani bal hadduu idhahdo saddexdii baad iga tahay wuu dhacayaa afarta madhabadna waxay qabaana inaanay soo noqonayn aqwaal kale waa sheegaysaa in qiil loo heli karo markaa dee haddii ay isku noqonaysaan oo reerkii dhisaysaan culimadii maxkamadda la xidhiidha laakiin arrimaha noocaas oo dhami xukunkoodu xagga sharciga waa xaaraan in saddex wax lagu furo waa xaaraan in gaalnimo lagu dhaarto waa xaaraan in been la sheego dee qofku waxa wanaagsan inuu qiyamka wanaagsan iyo dhaqanka ilaashado waa haddii ay jirto arrimaha aada sheegtay oo sidaa aada u tidhi ay u tahay weeye ayuun baynu uga jawaabaynaa oo jawaabta kolka had iyo jeer sida loo soo dhigunbay su-aasha sida loo soo dhigunbay jawaabtuna noqota marka xukunka kolkaynu soo ururnay wacaynka weye wallahu aclam mani waxaa laga doonayay inuu islaamo tii hore waa ka furantay tan dambena waa ka furantay jawaabtu intaasun